هذا هما سنتهاي إنه كأجمع دولين يا بهذا التلفزيون كقرنك وفدي يمد ولد السودان أول على أنها يكي مدين وفدي جسناها هو كمان هاي وزيرة مالك الشجع تلك السودان وفدي جاي اسكو جري شركة جناسي كو جار كلولي هاي يو شركة جناسي كسر دولة السودان تدو كلا فنانين وين دولة السودان كسر ذي وزارة ثقافة يو كرجركا ayaa muxuu aha la socday wabdiga wuxuu gaaray ilaa 40 qofood waxa ku jira shirkada ganacsi sidaan ku sheegay waxay ka qayb gali doonaan oo ah shirka maalgashiga iyo ganacsiga u dhaxay doona Soomaaliya iyo Suudaan waata marka waxyaabaha kulankaasi looga hadli doono maxaa ka xusi kartaa kulanka waxa loo hadlay ahmiid gaar lagu siinaya sidii sare loogu qaadi lahaa ama loogu yigli lahaa shariir ganacsi iyo mid warshadeed iyo mid iskaashi arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga u dhaxmaro labada dowladood ee walaalaha Soomaaliya iyo Suudaan waxaan rajaynayaa kulanka inuu socdo in labada wasaaradood wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo wasaaradda maalgashiga dowladda dalka Suudaan inay heshiis oo isafgarada ay saxiixan doonaan marka arrimaha ugu waaweyn oo aan rajaynayna waxay tahay in la xoojiyo xiriirka ganacsi ee labada dowladood iyo in ganacsatadu naftirkooda ay isu furmaan Soomaaliya iyo Suudaan Suudaan halkaan warshado ay ka sameystaan warshadaha yaryar sida kuwa cabitaanada kuwa muxuu ahaa dharka dhammaan qaybaha kala duwan ee ganacsi ayaan rajaynaynaa in hadduu Ilaahay yiraahdo waxayna Soomaaliya u leedahay ahmiyad gaar ah waxayna tusaysaa wabdi gaarayo ilaa 40 qofood inuu soo gaaro dal walaalo aan lahayn dalka Suudaan uu soo gaaro dalka Soomaaliya in Soomaaliya xasilooni lagu kalsoonaan karo xaalad amni lagu kalsoonaan karo inta meelay ka jiraan maalgashadayaasha caalamkani inay ku soo dhiiri karaan dalka Soomaaliya inay maalgashadaan annaguna ka safaarad ahaan oo daljireyna oo hoggaaminayo mar walba waxaan xaqiijinaynay in muxuu ahaa sidii xiriir loo abuuri lahaa ganacsi horena Soomaaliya iyo Suudaan wax xiriir ganacsi ma jirin marka ahmiid gaar ah ayaa siinaynay oo waqti badan ayaan ku bixinay ka safaarad ahaan arrintan inaan xaqiijino wasaaradda maalgashiga iyo wasaaradda ganacsiga iskaashanayaan doorkooda ay inay qaateen ayaan rajaynayaa oo aduunka dareemi karta haddaba hirgelin ba haddiisan ayagaysan nala shaqaynin nagala shaqaynin arrintan waata markii aan nagna dabcan Suudaan arday badan oo Soomaaliyeed baa ku sugan wax ka barta xiriir kala duwan oo dhanka waxbarashada ayaa jiray markii loo eego hadda xilligan maxaa ku soo beegay in dhanka ganacsiga ay door bidaan oo ay iskaashi kala sameeyaan Soomaaliya maxaa uu soo kordhin karaa iskaashigaas aad ayaa umaasantaa walaalkay waa su'aal aad u muhiim ah waxaana rajaynayaa insha Allah tacaala haduu Ilaahay waqtiga horta waxa ku soo aadi waxay tahay muddo ayaan barnaamijkan ka safaarad ahaan aan soo wadnay oo aan dhiirandhirinaynay in lagu qanciyo dowladda Suudaan ganacsatadooda inay dalka yimaadeen kuwa Soomaaliyeed inay halkaas ganacsigooda geystaan leefdaafsado ganacsiga dhammaan alaabyada inta in laga qaaday xagga loo iibgeeyo waxa Suudaan ayaga ay awoodi karaan inta inay keenaan aan ka wada shaqeyno waqti badanana ayaan gelinay marka ahmiyad gaara ayuu siinayaa waqtigan in muxuu ahaa Soomaaliya iyo Suudaan muxuu ahaa xiriir ganacsi oo dhexmaro